أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما شاء الله تبارك الله. أدي أدي أدب لدي وذا السلام يا دمان ولا لها قيمة هي قايها لأيكو حلن شلل كينا فاطمة منى شانل وحن إذكو سلام يا أولا سلام الإسلام وحن إذن الله هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عاوة وبرنامج كالي أو كم إذا حلقة ذيه برنامج كيني آد كأوتش علي ذين المسامح كريم. المسامح كريم عاوة وحين كسو قاذننا قصة قبط كتمي المغرب أنباء دالك لو يقانو مروكو قبط دانو حيتمي استوديو المسامح كريم مقعي ذا وحالي رهدا زهيرة. زهيرة وحا آي تهي حاس جوج غرداحي مركو سلامي وحا أشاك تأينا آي تهي حاس أنبسي آي أهان شرتي حاس إن هاي ستانا ويل عمري جيسو أم بدأ ديسو وشرو صدح سنضاد ويل كيدا ير وحالي رع مقعيسا يوسف مركا زهيرا وحالي رهدا أم يوسف. زهيرا وحي تري وحي ترتي مشاكل لحمرتي يضا إيو صدوه ديد مشاكل كاس أو غارسي سي هير إن أو مركا زوج كيدي أم بني كيدي أو فرو أو طلاق أي سبب النقطي. هذا بس زهيرة محال قفري محا أي تهاي مشاكل كأي ذي نحمرتي صده ذيد وحي تري إن زهيرة وحا قبي نن مقعي سوحا لولن شرى بدر بدر وحا ما نن مال محا كم إذا وصوغ لي قريقة إيا ذا أو زهيرة إن أي دي ليسو صده ذو إيا ذا زهيرة وحا لا ذا هاي صده ذا أي دي ليسي waxay tiri aniguna wiilkayga yar oo marka xumad badani haysay oo xanuunsanay maalinta ayaan haystay oo aan yani siday in markay sadexday bay tiri idishay ayaan isku dayay inaan iska riixo. waxay tiri riixitaankan iska riixayay anigoo waliba aan naftayda u warwarahayna u warwarsan babyga yar ee aan sito bay tiri marka waa markuu babygeedu aadka u yaraa ayaa waxay tiri ay sadexdi riixitaanka riixay bay dhulka ku dhacday. arinta waxa ku soo beegmay oo arkay bedr oo shaqadii ka soo rawaxay zawjkeedii yani gabadhan ninkii qabay gurigii buu yimi wuxuu arkay hooyadii oo dhulka lagu tuuray oo xaaskiisu riixday oo dhulka ku dhacday. zuhayra markaa waxay leedahay ninku arinta ma wada arkin gabadhan ayn sadexdu ayn maamadu way dilaysay ana waxaanan isku dayay inaan iska riixo riixitaankan iska riixay bay dhulka ku dhacday أنا نفتي إذا كمان ريحة هنا وح كريحة يبي تري بيبي جيجا كدي من واحد تري ريحتان كي الريحة إن أيدول كي كل عضي أنا يعني قام كان نفتي دي دفاعية أو يدو أي دي ليسو إن أيو زوج كي جي أركي واحد تري نيكي آد بو حناقي وحي يعني ما أنت رم هو يدي بعد كنت إنا تسد أودي شد وواي كلا تجين وماشي بو كفري سدي أي يدي يا بيبي جيبا ومعركتي فرها وبقاضي oo yani xiriirkoodu ku kala go'ay baan ka wadaa. marka waxay sheegaysaa Zuhayra sadexdu inay mar walba dili jirtay Zuhayra, Zuhayrana inay ka qarin jirtay Badr oo zawjkeeda ahaa, inay ka qarin jirtay dilmada la dilo iyada oo markaa ilaalinaysa xiriirka guurkeeda iyo maaragtay moralka ninkeeda siday u sheegayso. waxay leedahay sadexdu waxay bilowday inay iga masayrto xilligii aan dhalay. waxay tiri markii aan baybiga yaray Yuusuf uu noo dhashay bay tiri ayaa waxay tiri zawjkayga uu aad isii jeclaaday markaan wiilka u dhalay. waxay tiri wuxuu bilaabay inuu aanu dibadda u wada baxno oo aanu xadiiqadaha amba meelaha maaragtay loo in hawagadisto lagu hawagadisto maaragtay beeraha iyo meelahaasi kala duwan ayuu ii saari jiray bay tiri aniga iyo baybiga yar. waxay tiri bixitaanka aanu wada baxayno iyo waqtiga wanaagsan ee wada qaadanayno iyo ninkii oo waxay tiri yacni kalgacal badan ii dareemaya markii aan ilmaha u dhalay kadib ayaa ay sabab waxaasa sabab u noqday bay tiri in ay iga masayrto sadexday bay tiri waa sida iyadu hadalka u dhigaysay. waxay tiri markaasi xaqiiqaduna waxa weeyaan bay tiri anigu yaraantaydii dhibaato badan baan soo maray bay tiri Zuhayra. waxay tiri markaan anigu dhashay waxay tiri waxa aan hooyaday dhakhtarkiiba ka baxsatay bay tiri dhakhtarkii ay ugu umushay ayaa hooyaday ka baxsatay bay tiri kadib waxay tiri dhakhtarkii waa layga qaaday aniga oo dhashay oo nuunu ayaa waxa lay geeyay bay tiri daarul aytaam amba xarunta agoomaha.
xaruntii agoomaha ayaa ku soo koray laba sanadood da'daydu markay noqotay ayaa qof weyn oo waayeela oo dumarihii i qaadatay bay tiri gurigeediiba ay geysatay way i korisay waxay tiri hooyadaydaasi marka warka hooyo ayay ii noqotay si fiican bay ii korisay way i jeclayd si fiican bay ii xanaanaysay bay tiri waxay tiri marka aan da'da soo gaaray bay tiri 11 sanadood ayaa waxay tiri hooyadaa ii korisay ee iga geeriyootay waxay tiri laakiin inanteedii weyneyd oo markaa 4 sano amba kasii badanba jirta ayay kula dardaarantay oy tiri gabadhayda Zuhayra waxaan kaa rabaa hooyo inaad si fiican u korisidood ilaahay kaga baqdid waxay tiri laakiin markii hooyadii ay dhimatay arintaydu sidaa may noqon ee waxay tiri waxa dhacday in ay walaashaasi amba gabadhaas ay dhashay gabadhii isoo korisay ay si xun u yila dhaqantay inay waxay tiri iskuulkii la iga saaray in mar walba lay dili jiray waxay tiri markaan 20 sano da'daydu ay noqotayna waxa laygu yiri hadaba waa inaad daga baxdid waxay tiri aniga oo dharkii aan xidhnaa kaliya xidhan ayaa dabada la ii tuuray subxaanallaahi alcadiim waxay tiri markaasi waxa aan noqday qof guriyo kala duwan kolba guri u shaqeysa oo kolba guri ku noolaata oo kolba reer u shaqeysa markii dambe reer maaragtay reeraha kamida ayaa waxay noqdeen dad fiican oo ii wanaagsanaaday reerkaasi waxay tiri ayaa waxay tiri aan muddo la joogay tacliintiiba igu celiyeen oo waxaan bartay xirfadda kuuga amba qofka cuntada maaragtay kariya amba dabaaka waxa af carabiga loogu yaqaano marka waxay tiri kuug baan noqday waxay tiri kadib waxaanu isbaranay wiilkan la yiraahdo Badr ee isguursadeen waxay tiri 2 sanadood ayaanu isnaqaanay xilligii aanu isguursanaynay waxay tiri qisad jacayl ayaanu isla soo marnay isaga oo og markaa taariikhdeedii iyo noloshii iyo yaraantii dhibaatadii badnayd ay la soo kulantay iyo waalid la'aantii ay la soo kulantay waxa dhacday markaa waxay tiri in markii hore waan wada shaqeysanaynay oo waxay tiri yacni sidii guurkayaga u diyaarino labadayaduba waan wada shaqeysanaynay waxay tiri markii uu i guursadayna wuxuu iigu ballan qaaday inaan noqonayo qof guri joogta oo isagu i biilinayo isagu ii shaqeynaya ninkaygu bay tiri tii baa dhacday bay tiri guriga ayaan joogi jiray waxay tiri awlaad waxaan u dhalay wiilkaas yar baan u dhalay waxay tiri markaasi waxa dhacday inuu ninku aad ii sii jeclaaday markii aan ilmaha yar dhalay ee wiilka ah oo kadib uu keenay bay tiri inuu dabada ii saaro marka uu shaqada ka yimaado taasi ayaa sababtay bay tiri in ay soo dohday in nacdo oo iga hinaasto kadib waxa dhacday bay tiri sodohdu si joogta inay ii disho waxay tiri ana waan qarsan jiray si uu guurkaygu u socdo oo waxay tiri noloshayadu u socoto oo guurku iga burburin waxay tiri waan qarsan jiray sodohdu inay ii disho intaas waa intay George Qardaaxi u sheegtay iyo barnaamijka inanto marka kadib waxa la sameynayaa waxa loo dirayaa ciidankii baaskiilka oo doorkan ah gabar qurux badan kadibna marka ay maxay hayday ciidanka baaskiilku inankii u tagaan waxa loo geynayaa warqadii cazuumaadda ee barnaamijka dabcan inankii isaga oo yaaban ayuu qaadanayaa cazuumaadii waxa uu imanayaa studiogii isaga oo kulli aan fahansanayn barnaamijkani qofka ku soo casuumay iyo mabda'a ka dambeeya arinta ka dambeysa barnaamijka isagoo aan aad u fahansanayn wiilku markuu yimaado waxa la oranayaa waa la salaamayaa George Qardaaxi baa ku soo dhaweynaya barnaamijka uu fadhiisanayaa waxa lagu oranayaa aniga ma aha qofka ku casuumay waxaase ka muuqatay inaad tahay nin wanaagsan oo sharaf iyo milgo ka muuqato laakiin waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa anigu ma ihi qofka ku casuumay qofka ku casuumay haddaad rabti ma rabta inaad ogaatid haabu oranayaa dabcan waxa lagu oranayaa halkan ka eeg qofka ku casuumay meeshii iyada ahayd ee daaqada ahayd ayaa looga furayaa shaashadii waxa uu arkayaa gabadhii ay kala tageen ilmihiisa hooyadii Zuhayra oo dhinaca kala fadhida markiibood arkaysaa uu ka caafaraysanaya uu yara naxaya uu boodayaa kursigii haddana kursigii buu ku noqonayaa wuxuu odhanayaa qofkan dumara idinku ma taqaaniin markiibuu ka boodayaa waxaa lagu odhanayaa isdeji gabadhan maxay hayday waxa kuu timi inay ku raali geliso waxay tidhi hooyada iyada ayaa maaragtay hooyada ayaa dili jirtay wuxuu odhanayaa may hooyaday bay dishay anigu gabadhan maaragtay waan furay mana rabo warqadihii furriinkayaga ayaa maaragtay aan maxkamadda ku socda oo wuxuu yidhi afka ayaan ka furay
maxkamadiina waxa aan horgeeyay buu yiri codsi aan ka codsanayo in la maaragtay gabadhan aanu si rasmi u kala tagno marka wuxuu yiri anigu ma rabo gabadhan waxa lagu yiri bal waa yahay warqad bay ku soo qortay gabadhaniye warqadaasi aanu ku akhrinay bal horta dhageyso waayay warqadii baa loo akhrinay waxay tiri zawji alhabib badr ishtaqtu ilayka kathiran zawjkaygii aan jeclaa amba gacaliyahaygii ahaayow badr ishtaqtu ilayka kathiran aad ayaan kuugu xiisooday waktashaftu annanii laa astatiicu alcaysha bidunika yaa badr waxay tiri waxaanan ogaaday inaanan adiga la-aantaa noolaan karahaynba badr ow cishnaa cala alxulwa waalmura yacni wanaagga iyo in qaraarka nolosha waynu isla soo qaadanay bay tiri wataxamaltu kathiiran waactabartu ummaka mila ummii wuxuu tiri wax badan ayaan usoo dulqaatay hooyadaa waxaan kasoo qaaday hooyaday oo kale wataxamaltu darbaha daa'ima lii aad baan ugu dulqaadan jiray sida joogtada hooyada ii dili jirtay walam takun anta taqifu fii jaanibii adiguna maad ahayn nin aniga garab isiiya wamaca dalika taxamaltu min ajli zawaajina haddana waxa aan u dulqaatay aniga oo danaynaya guurkeenna aawadii u maaragta ayaan u dulqaadanayay wamin ajli an naciisha fii salaam iyo in aynu nabadgelyo ku wada noolaano wa uqsimu billaahi alcadiim ilaahay baan ku dhaaranayaabay tiri ilaahayga cadiimka ah ayaan ku dhaaranayaabay tiri annanii lam adrub ummaka inaanan anigu hooyadaa dilin min qablu mar hore inaanan hooyada aanan dilin وأني في تلك المرة المشؤومة مركي يعني دبت لهيد أذق أذلك من طيب كوضا التي كنت فيها أدفعها عني حتى لا تضربني فسقطت على الأرض وكان ما كان وحي تري مركي أذق أذ أركتي يعني سيدا كذيسك وكسو قلي هو يدا ونسك الريحي يدنا للك أي كل عذابي كتري مركا وحي تري يا بدر أنا لا أستطيع أن أعيش من دونك بدر إنا كما جعيسا لا إلهي بدر وحيتري بدرو أنا قو أدقى لأنت من نولان كربيتري وجئت إلى هذا البرنامج حتى نعود معا برنامج كو حانو إمي سي أينو إنغو أو إسلا سعونا كوضا بحنو وأعتذر لك أو ولبنا أنكو رالي قلي وأعتذر كذلك لوالدتك وحان ولبنا رالي قلينا يهو يذابيتري التي لا أريد منها إلا أن تعاملني كابنتها وهو يدا داسنا وحا أن كربا يون كليا إن أي إلا دقنتو سيدا إن تيدي أي دا شيئون يا بدر ليس سهلا أن تخرج امرأة أمام التلفزيون كما أفعل بدر أو مفضضة إن يقف هويني أي كسو بحضو تي في سيدا أنا وأن سمينيو لكنني أفعله لأنني أحبك وحان سيدا أسميني يا وايا واكو جعل هاي بيتري ولأنني أريد أن نعود معا ولبنا وحان سيدا أسميني يا وان وحان ربانا إن أينو وضا بحنو أو أينو وضا نقرنو بيتري ولو طلبت مني أن أعتذر لأمك ها أنا أعتذر إليها من جديد هدي أدق عدسة هو يدا إن أن رالي قلينا وي كان أنيق أو مر لبات رالي قلينا يا أم بمر ماركتي كالي رالي قلينا يا وحيتي بيننا يا بدر عشرة حلوة نولول وقرح بضن أي إن قد حيسي ماركتي وابننا لا يجب أن يتربى بعيدا عن حضنك ويل كينونا ما أها إن أو كنو لادو إساغو أور نبتا هذا كفوك بيتري أمبا أو كوكورو إساغو أور نبتا هذا كفوك يعني آبالا آن إنو كوكورو ما أها بيكاودا فسامحني والمسامح كريم هادا باي عافي بيتري قفك وحافيا وقف كريم أو وقف فحلا وقف ملقلي وقف وناكسن مركا وحو أرانيا الوالدة خط أحمر عريض بو أرانيا هو يدي والله نعس يعني لما تابتان ويان ووحان وقفا لتابن كريم وقف. يعني ما أهبا هو يدي ما لغو سفاضي ما هو يدي بولي كدب حلوغو أرانيا ويل كاقة تضوى بلود ماد أركن قبرداني وإسقوم ميساي وحا أي ربطا إنا إسكو نقطان بل محايدي بوغن حريستا وإيك بدر wuxuu oranayaa markasta waxay madaxayga cunay jirtay hooyadaaba waxaan sameeyay hooyadaaba sidan sameeyay hooyadaaba ee dibtay hooyadaaba kan
wuxuu yiri waxaan jeclaa in aan makhaayadaha fadhiisto, in aan asxaabtayda la caweeyo, in aan guriga ka meeraysto si aanan madax xanuunkeeda iyada oo markasta hooyada ka cabanaysa aanan guriga maaragtay in ka maqlin. Wuxuu yiri isla waqtigaana hooyaday iyada wax wanaagsan mooyaane wax xunba haba yaraate ee iiga ma sheegi jirin. Wuxuu yiri markaa iyada ma rumaysni. Wuxuu waxa lagu odhanayaa wiilkaagii baad ka fog tahay, 7 bilood ilmahaagii maad arkin, maxay hayday ilmahaaga yarba aada u baahan tahay in aad korisid isaguna kuu baahan. Iyadu waxay odhanaysaa Bader, aniga waad ogtahay magaranaysaa caruurnimadaydii dhibaatada aan kusoo koray, ma rabo wiilkayguna inuu dhibaatada iyo waalid la-aan amba aaba la-aan uu kusoo koro. In hooyada waan iska riixayay, iyadaa mar walba i dili jirtay, adiga waan kaa qarin jiray. Marka wuxuu odhanayaa markasta waxaad odhan jirtay in hooyadaaba maaragtay dhibaato samaysay, hooyadii baad markasta ka caban jirtay. George Qardaaxi baa gabadhii ku jeedsanaya, wuxuu ku odhanayaa Zuhayra, arrinta sidaad noogu sheegtay si ka duwan buu inanku u sheegayaa, maxaa arrintaa ka jira? Waayo haddaa xasuusataan, iyadu waxay nagu tidhi ninku wii jeclaa, wuu isaari jiray, dabadaanu wada bixi jirnay, waqti wanaagsan baanu soo wada qaadan jirnay markuu shaqada ka yimaado, aniga iyo isaga iyo baybiga yar. Waxay maamada ayaa ka maseeri jirtay bay tiri. Marka arrinta meesha timi waxa weeyaan isagu wiilkuna wuxuu yidhi gurigaaban ka meeraysan jiray oo asxaabtaydan la caweyn jiray, makhaayadahan in badan fadhiyi jiray si aan murankeeda iyo hooyaday maaragtay hadalkay hadalhaynta hadal hayso aan uga fogaado. Cala ayi xaal wiilkii maaragtay George Qardaaxi ayaa maaragtay ku celcelinaya gabadh inuu ilmihiisa uu u baahan yahay. Wuxuu odhanayaa ilmo kale waan dhali karaa, caruur kale wiilal iyo gabdhaba waa dhali karaa, laakiin hooyo kale ma heli karo. Hooyaday waa mid buu odhanayaa, mana aha qof qof kale ii bedeli karo. Marka waxa weeyaan gabadhu haddaaba hooyaday ay maaragtay arrinteedu ay noqotay, halkaasi ayaan isku macasalaameynaynaa buu yidhi. Ma rabo buu yidhi gabadhan kumana noqonayo, in furriina waan furay, afka ayaan ka furay. Arrinta furriinka iyaguna maxkamadda ayaa codsi ka codsaday. Dabcan wadamadaasi waxay leeyihiin diiwaangelin guurka la diiwaangeliyo. Marka bacdhabaaba labadii qof ay isku diiwaangashay yihiin xagga dowladda, sidii registration-kii iyo maaragtay looga saaro diiwaangelinta ay labadii guur labadooduba ugu qornaayeen, in waa in maxkamadi soo saarto furriinkii. Marka laakiin si islaamiya ayaan afka uga furay buu yidhi, waana iga furan tahay, haddana tii dowladda ayaan maaragtay ku jiraa si aanu si fiican ugu kala baxno. Yaa marka aanu maba rabo ayuu taagan yahay. Cala ay xaal ninkan hadal yaan idinku daalinini, waa lagu celcelinayaa in uu gabadha raalligelisteeda u ogolaado. Waxa uu George Qardaaxi ku odhanayaa Zuhayra, ma ballan qaadaysaa ninkani hadduu maanta ku cafiyo hooyadii inaad wanaajisid? Waxay odhanaysaa anigu hooyo ayaan ahay, aniguba beer baan haystaa, ilmaan dhalay, ma raba ilmahaygu berritoole in uu gabadh iga raaco amba uu ixumeeyo uu iga tago. Waxay tidhi isaga iyo hooyadii iyo ilmahaan haystaa waa isku wada dhiig, sidaan ilmahayga u wanaajinayo een isagana u jeclayn u wanaajinayo ayaan hooyadiina u jeclaanayaayoon u wanaajinayaa, waanan raalli gelinayaa. Waxaanan rabaa in uu icafiyo oo isaamaxo oo gurigaygii maaragtay iyo noloshayadii aanu kusoo wada noqono iyo guurkaygii. Cala ayi xaal inankii markaa siyaabo kala duwan ayuu u diidayaa, waa lagu celcelinayaa hadalkii. Almuhim nihaayadii ayaa rabtaan iyo arrintu waxay ku dhammaatay. Nasiib wanaag inanku daqiiqadii ugu dambeeyey ayuu wuxuu odhanayaa calashaanka inankayga bay odhanayaa, yacni madaxa inankayga aawadii odhanayaa, inankayga aawadii iyo weliba idinka daraadiina, isagoo markaa George Qardaaxi iyo barnaamijka iyo dadka daawanaya ka wada, waan saamaxayaa buu odhanayaa. Wuxuu ku odhanayaa George Qardaaxi oo runtii aada moodid inaanu kaba filanahayn oo isa soo dhiibayba oo uu islahaa mala barnaamijkan wuxuu ku dhammaan doona iyadoo la iscafinin, ayaa wuxuu ku odhanayaa miyaad cafisay? Wuxuu odhanayaa wiilku, haa waan saamaxay buu odhanayaa. Kadib waxaa dhacdaysa in uu sidii marka uu ku saamaxo ayuu wuxuu odhanayaa George Qardaaxi, waxaad tidhaahdaa almasaamix kariim, waan ku saamaxay almasaamix kariim dheh baa lagu odhanayaa wiilkii. Wiilkii kelmadiiba odhanayaa wuxuu odhanayaa okay waan ku saamaxay almasaamix kariim. Halkiiba sitaarkii amba xijaabkii u dhexeeyey maaragtay amba gidaarkii u dhexeeyey baa la jiidayaa oo maaragtay laga qaadayaa meeshii
قبدي أي أنا دنيعي ذي كسر صعنسا ويل كينا جورج قرطاح يا دنيعي كلا كوضيا مال دحي سوق إيمانيان مضحى أيو كرنو كان يا لكن وكفوا عن أيام مركي قدام به وحقورنا يا محاد عي جورج قرطاح قبدا هذا سيف عن مرت ما دو سلانتيد وحورنا يا حلال ولي إيمائها حلال إيمائها وايوان فري بويلي وحيد أفقا يا كفري حلال إيمائها معها إن عن شركة إذا مركاسي عن تابتو وحورنا يا جورج قرطاح حلالكو معها ميا ما يبويل صادقي لها إن دلقدي ماركتي حقي إن محكمة دولي ووضع وحو أرانا ياها لكن أنيقا أيا فري كل هدان أنيقو فري حلال إيماءها إيادي باد أركيسايو قعانتي سي دينعكا قدقن مركاسا ويلكينا وحوغي وسوغو وكدركا يا إن على أي حال وحو أرانا يا وايهي إن واهيشي نيسان إيادي بوكو أرانا يا مرلا بجوج قرداحي أموتشي إنانكا إنات كرر إنات رالي قلي نيسيد مرلا باد ورالي أهودي وحو أرانا يسا إن وحنكو دارانا يا inaan maxay daacad iga tahay inaan ku raali galiyo amba iga raali ahow ayay oranaysaa iyadoo wiilba dhaar raacinaysa sidaasi ayaa reerkaasi guurkoodi ku badbaaday insha Allah ilaahay waxa looga barayna nasiib wanaagsan sadahdaas hooyada ah ee runtii iyaduna tarafka ahayd dhibaatadana ilaahay waxaan ka barayna iyada iyo inantaasi ay dhiblaanta ku dhashay ee caruurta ilmaha u dhashay ee wiilkeedu qabo inu maslaha labadooda ba dhixdhigo labada ta gardaran ilaahay ba og mar walba na waalidku si kasto hata u gardarnaado mar walba isaga ayaa garta leh wax rajaynaya insha Allah inu ilaahay maslaha dhixdooda dhigo insha Allah taala hadaba inta ilu ku kulmi doono program kale insha Allah iyo qisad kale waxaan idinkaga tagayaa fi amanillah istawdaatukum Allah alladhi la tadii'u daa